walaal yar soo dhawaada, burkaasaa maanta samaynaynaa. Saan u samaynhaynaa lafiirsada, saan u samaynhaynaa lafiirsada insha allah. Waa fudud yahay wuuna macaan yahay. Wakaas walaalayaal, hadda hor noola joogtay liketan oo saar, haddaa nagu jirtaan subscribe ii saar. Waana mahadsantihiin. Haddaan samaynayaa ila fiirsada saan u samayn doono burkaas. Maasha allah, waa bur jubna ay dhexda uga jirto uuna fudud yahay samayskiisa. Haddaan samaynayaa insha allah ila fiiriya. Wakaas saasa jubna ugu jirtaa. Macaanka lagu cunaa waa kaas, saas kusoo baxa maasha allah. Haddaan samaynaynaa ila fiiriya walaalayaal, waana mahadsantihiin. Nus koob caana ah, kan nus koobka nus kiis oo saliid ah, khaande iyo bar khamiir ah, sokor hal khaande iyo bar ah. Inta waxaan ku haystaa bur. Hadda waa bilaabayaa. Bismillah. Waxaan soo diyaarsaday biyo qandac ah. Hadda waxaan ku shubayaa 6 koob oo bur ah. Waa kii koobaad. Labo. Saddex. Afar. Waa 6 koob oo bur ah. Waxaan u baahanahay 2 koob oo biyo ah ama 2 koob iyo bar. Hadda waxaan ku darayaa hal qaando iyo wax yar oo khamiir ah. Waa 6 koob. Hadduu 4 koob yahay, waxaa kugu filan hal qaando oo khamiir ah ama leebata ah, waa hal qaando oo sokor ah oo milix ah, raali ahaada ama muxuu ahay cusbo ama milix saa u taqaaniin. Waa sokor 2 qaando ah, taasaa igu filan. Nus koob bur ah, nus koob caana ah, raali ahaada caanaha gasac waaye. Koobka 4 loo qaybiyey oo saliid ah. Intaan isku qasaya hadda. Waxaan ku shubayaa marka hore biyo 2 koob hal mar ku shubanayaa. Wixii iga baahtana waa arkayaa, burkana waa 6 koob. Hadda gacantaan ula tagay koobkii 3aad oo biyo wax yar dhibana ku darsanayaa. Biyahan aad u kulushiin. Kaas cajiinku markaad saliid u baahan yahay oo iskaga fujiyo oo iskugu soo aruuri asagoo dhan, waxay saliidan ku darsanayaa. Kaas cajiinkii waa ii diyaar. Hadda u sugayaa intuu iga soo khamiiraya 20 daqiiqo kadibna waa isla arkaynaa walaalayaal ila socda. Markaad waa daboolayaa, waa isku soo noqonaynaa insha allah. Cajiinka duu ii khamiiray waa kaas, waa diyaarinayaa hadda. Cajiinka maasha allah waa kaas uu isoo faxay. Labada saxan ay diyaarsan, labada saxan kana yaraan ku bilaabaya. Marka hore
جبنها صالو سمينا يا وجبنا ذاس وعصو جرجري وندير صدي حطوا بلافينا صاص ايا لهذا وقال انا سفيعة اصورين كله لحظة ياك بلافايا يا لين هاي شنو الحكه قليه خير اكاس كنا يا محيالي وصو خميره يا مرلبات يا لين هاي فاصل كسو وضعي ان شاء الله واشكو ايمانينا وكاس وسوف نقوم بسوء وسوء ميري وسوء مستري سوف نقوم كان هذا صفي نقوم بسوء ميري وسوء ميري هذا كان فرن شنايا ام فرنكا مركه رقيب توسع شدايا بخل ايسي ديتن درجه كدغايا دبكه محو هاي مركه هوس ايغو تن كره وشدا ان شاء الله وانا اسلا اركينا الى السعودة والاليال بسم الله ونوغ صوبحي فورنا دي واكاس سحنك كلنا واكاس اسوك صوبحي ما شاء الله كان قد لا يهدى بسم الله فورساس ايان لين هاي وكاس سكرتي ان ديار سبي قفكي سكرتان ربو سيد الله دياريو ومع معانك اللو قدر صدو هلقان كل جيسك سميي وكفير سنكرا سيد الله سميي سكرتا مركات سكرتي معاني دان كشوبينا بسم الله سكسال الله كشوبا ما شاء الله هاد سكرتي وقدر معاني هذا نعانه معانا حين قدر صنعيا قفكيرا وقدر تنكرا قفكيرا ونوكا دافي كرا ونقابويا التلاجد على قصود بحية عانها معان نحو هاي قصع واكا قد يوحي راك استعماله لكن قصع عيسى شاشة تنصو صارا ان شاء الله وكاس انعانو ايقا بطي وكاس ما شاء الله